بعد سلام مركه هوري وحانو مهد علينا الله سبحانه وتعالى مهد ما انت الله يأسكله بعد علماء الدين يددك غير كتعال كسو قيب قلي سيارتان لغو سيارنا يا ما لغو حصيه علماء الدين كي ديگان ندان امد ديگان نبضان او صوماليات دلالك هي دعوتك كجيستي فافنت دينت اسلامك قيب وين كسو قاتي انت كسو قيب قشي انت كسو دداشي كسو سفرتي اتمد وانا امهد علينا وحنا لنا هاي اجري حسنات الله هذه كسيو لما انتنا الله نغوصي اجري حسنات runtii waxaan la soo kulanay madal weyn oo qiimo badan oo intaas oo dhac u qiimo badan oo mar mashaaqdi lagu xusayo lagu ducaynayo oo mar deegaankan yahay deegan dad culimaadiinkan iyo dadkan halka kulansan looga bartay inay mar walba kulamadooda iyo siyaartooda iyo dadaalkooda diineed ay ka soo baxaan miro reer galmoog anfaca oo soomaali anfaca oo cadawga dalka iyo diinta looga difaaco marka aad iyo aad baan dhammaan raalli idinkaga nahay ugu faraxsannahay inaan ku soo aadno kulankan weyn oo kulan khayr ah aan ku soo aadno waxaan leenahay reer baxdo iyadoo ay hoggaaminayaan maamulka iyo culimaadiinka runtii waxaad ahaydeen ama tihiin dadkii cadowga khawaarijta soomaali kadeeday dadkii tusaalaha ka muujiyaad ahaydeen iyadoo wax weynoo gacana ama gargaara oo gaara oo garab aad helaysaan aysan jirin isku tashaday ee muujiyey wacdarihii la ogaa ee ay uga caageen khawaarijtu duulaamadii joogtada ahaa ay ku hayn jireen deegaanadan baxdo iyo nawaaxigeeda maantana waxaan haysannaa fursad kale oo weyn walaalayaal shalay haddii deegaanba mar uu dagaal ku jiray ama dowlad goboleedba mar uu dagaal kula jiray khawaarijta ee deegaanada iyo dowlad goboleedyada ay kala dambeeyeen maantan waxaan joognaa iyadoon loo kala harin ee gacanta la wada saaray ee soomaaliyooda aragtay ee la yidhi waa naga bis kuwaan maanta kabacdi aan iska fujinno la yidhi baan maanta joognaa oo guud ahaanna galmudu looga istaagay soomaalina ay meel walba joogto u taagan tahay waxaan rabnaa maantay waxa ka dambeeya wixii ay galeen maalintan ka goylahayn weeye waa maalintii laga goylahay waxay galeen waa maalintii ay heli dhadhaminahaayeen dhibaatada ay u geysteen dadka muslimiinta ah ee soomaaliyeed waxay joogaan ayagoo gobolkoodii dhacay ayagoo maantay soomaali meelay joogtaba u soo jeesatay joogaan meelaha ay galmudu ka joogaan waxaan rabnaa sidii caadada u ahayd reer baxdo inaan idhahdo reer baxdo culimaadiinka hoggaaminayaan sidaa aad u joogtaan inta joogta iyo inta maqanba aan ku dhaqaaqno saacaddan howlgalladoodii iyo shaqadoodii gacantaa lagu hayaa sidoo kale reer galmudug guud ahaan dadaalka iyo hawsha lagu jiro horena lagu jiray waa inaan laba jibaarno toban jibaarno inta ka dhimanna ku soo biirto kollayba ilaahay idankii waa jabeen wayna jabayaan yaan laga qadin oo laga maqnaan oon berri deegaano gaara ama deegaan la dhihin deegaan hebelaa maqnaa kolley waa guulaysanaynaa insha allah waa laga guulaystay reer galmudugna waxaan leenahay aan isugu tagno haddii hadda ka hor nooday wuxuu yidhi haddaan gacanta wasaarana waa intaasoo maalmood haddii qaar soo daahana waa intaasoo maalmood marka insha allah waxaan rajaynaynaa inaysan maalmo nagu dheeraane aan soo gaabino kuwaas waa laga guulaysanaya insha allah marka noo meel walba oo la joogana saasaan leenahay mar in badanna waxaan ku celinaynaa oo ku celcelinaynaa inay culimaadiinku siday horeba hoggaanka ugu ahaayeen haddana nagu horkacaan
ويحط برشدة وعلاميان وعلاميان دقائقنا إن شاء الله ورير بحث ذلك هستفر ميو أيهو هوري أفرناين هورينا وكينين لبن يقول وكينين أيهو سيدا ما أنت اللو سوو ذا تشيدا نوسو تشيدين ولا ليال عدوغي كسو الدولي دالك إيه دادك إيه دينتا إلهي فلقيس مع المي سومرين أي دادك أو أهايين دي بعداء إيه دي بمدو أهايين ما أنت والا فهمي والا فهمي ييسن ميشاس نقود دافن يي هكيان نقود دافن وحي تشوغان إيهو رفريا وحاد أركيسان ميلو أي حولو كلاين وحاسد أي ويهين ماشي تشوغان أي بحال ندو كيس حولو ميلو كلاين أيهو كو أنقابا يا دادك ساكين تاه أي سوماليين أي حول دقاتد أه حولو إني لايان أيهو كو أنقابا يا مركي داد دل كي داد وقف القرية سوق عاطي أي سوق عارين ولا ريال دمان بشوين تا وحان لير نهاي إلهي إذن كي حوشو سيدا أي أسو عطا ساعد أن هلينو أن كوو دا لغاغنو إنتا كدبان أن كدبا تغنو وعن ماها سوا سعودا أما وقتيا سوا سعودانا إن شاء الله تعالى قل مدو قو حرقة إيو دادكا سوماليات أو كلب ميل كسني كتشوغان ولود دوغلو او ان الا ان كسولينا سومايل غسوليه ان لا هاري دونين ايان الله كره جيرينا ان قعما اس قبسنا هورنا واي سو هيسني انت نغا دمنا waxaa leenahay safka soo gal insha Allah ta'ala adiyada ma santi si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo buttonka bay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadimna confirm ugu dambeyntiina gali ام بین کجا؟ سی آد اودامایشو ایپس شده. پریمیر والد و هب ک اوجو عصری سن ای آد کو آدیگن کرتو مالن کستا.